dugsiga sare xaji aadan afqalluuc ee magaalada ceyrigaabo ayaa munaasabad ballaaran oo isugu jirta sagootin soo dhaweynta ardayda cusub ee fasalada koowaad ee dugsiga sare iyo waliba abaalmarino la gudoonsiinayay ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii la soo dhaafay ee dugsiga xaji aadan ayaa waxay ka dhacday munaasabadoodu isla barxadda dugsiga xaji aadan ee magaalada ceyrigaabo waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga gudoonka wasaaradda waxbarashada xildhibaano waalidiin macallimiin arday iyo marti sharaf kale oo badan ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga xaji aadan cadami jaamac aadan iyo maamulaha ku-xigeenka dugsigaasi waxaanu munaasabadan u qabanay in matalan lagu soo dhaweeyo ardayda cusub ee imanaysa iyo kuwa ka baxayna lagu sii sagootiyo nasiib wanaag ardaydii waxa weeyaan sanadka ka baxday dugsiga waxa weeyaan doorta inagu waxaynu nahay gobollada bariga waxa weeyaan badanaaba waxa la yidhaahdo gobollada galbeedka ayaa waxba qaata reejeynu hadda waxa weeyaan waanu dadaalaynaa heer baanu gaarsiinaynaa ardaydayada inay galaan toobtanka waxaanu nahay iskuul la ee ah maaha iskuul b ah maaha iskuul c ah salaan kadib sida maamuluhu hore u soo sheegay munaasabadu maanta waxay ku asteysan tahay ama ay ujeedkeedu ahaa laba mid inaanu ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedkiina dhaafay ee ahayd ardaydii ugu sarreysay degmada ceyrigaabo aanu ku siino abaalmarintoodii isla mar ahaantaan aanu ku sii sagootino iyo inaanu usoo dhaweyno kuwa cusub ee soo geliya sanad dugsiyeedkan dugsiga gaariya wuxuuna yidhi gagaa lagu dheelayaa shacabku u garsooran yahay waxaa guul sheegan karaa ciday u gartaan iyo xaaji aadan degmada ceyrigaabo isagaa ugu sarreeyey imtixaanka hadda la qaaday taasi waxay caddayn u tahay inuu yahay ka ugu tayada wanaagsan xaaji aadan qaab buu wax u bixiyaa qaabka uu casharada u bixiyo wuxuu u bixiyaa saddex nooc baanu u bixinaa anagu halkaynu horteeda joognaa waa laabrad waa laabkii laabkaa waxaa lagu siiyaa ardayda waxa laala wixii practicala saddexda xiisadood ee sayniska ah qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee xaaji aadan ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey وهي الصبر في العلم تحملا وأداء إذا كل جليل من الأمور لا يدرك إلا بصبر If I get the systematic first was peace, peace aligned with the nation. So peace is a gold choice that the people get. ما أنصد إذا نعم وضع معنيه دوحي يهي. ما أملا مقوين وما قعيص عام بحي عظم وهموغان. أرتيد عصوب أسنة كتيمي إن حتى نسكن تريسكول وحنا وش يجي نوجونا بشارينا. أتين أرتيد أقوى يان كبدان ee maanta heer waxbarasho sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaasi kala dambeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waalidiinta ardayda dugsigaasi iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre dugsigan waxba uma baahna sidaasuu yahay sidan u ahaan jiray waa la yaqaan waa dugsigii dawliga ahaa si ka darigii Sanaag magaca uu leeyahay waa la yaqaan abwaankii caanka ahaa magaciisa leeyahay tayadiisana waa la yaqaan waxayse ku xidhan tahay hadba jiilka markaa jooga sanadkii hore waxaynu joognay meel dhexe sanadkana waaba kasii horeynaa waxaynu joognaa meelaha sarsare marka la eego halka aynu marayno taa waxaa u sababa dadaalka ay muujiyeen macallimiintu shahaadadiisa waa la yaqaanaa dowladduna qiimo weyn bay ugu fadhiyaa iskuullada dawligu markaa tii waa ilaa idin kula qaataan dalkiinu waa wada sugaya waxa weeye dhismaha waa aragtaan qalabka waa aragtaan macallimiinta la idiin keenaya waa aragtaan gudoonka dhan ee waxbarashada ee hawshiina waxaan ahayn waa aragtaa waxaasoo dhan waa investment waa wax laydin gashanaa wasaaradda ha la socdeen wasaaradda ha kala tashadaan ardaygoodu meeshuu tegayo meesha u fiican ardaygiina yaan suuqa laga kaxaysan oo meel aan habboonayn dee hadhow barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu leedahay waxaan idin leeyahay waa magaadeenna inaan ka bixin magaadeennaan camirano aan ku dadaalo sidii ay inoogu degi lahayd sida wixii noogu noqon lahayd nabadgelyadeena aan ilaashanno waxaa dhacdaa kolba suuq baa iska yar jira ayaamahan waxaa la wadoodaa iskandariya cusub in la furo horta waxaa idiin sheegaya saddex waxba waa la joojiyey caaqil cusub iyo suldaan cusub in la sameeyo waa la joojiyey tuulo cusub iyo ceel cusub in noqotona waa la joojiyey
سكول عصبة الله فرعي أنا ولا توجي نلا ولا هكوا سوت لقلن وهو ذا ممنوع قان دولدي دوية وايو ويبي يرد عيان شيء يعني إذا كله قوينين سكندر تمان على فرعي ما يصح الحاشي هذا سكول كينن سكول كثيب وناسن يس سكول خصم عد وناسن يس سكول كم قعدر مثل ما هاي سنة أني من سنو أنت سكت ابن وح هل كاسي شهادة ينيول بقابل مرينو لجو جدون سيجي أرضي دي كلمة هوريك كشيء امتحان كدوك سجاسي قاضي يجونا سيد أو كلا أرضي دو شهادة ينشرفكم مع موسي مسؤولين تي يا معلمين تي كلا سوق يبقى شيء مناسبة دودا عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مجلة عرقو.